ciyaaro u dhexeeya qaar ka mid ah ciyaaryahanada deegaanka Balacad ayaa lagu qabtay garoon ku yaala degmadaasi, waxaana ciyaarahani u soo daawashay tagay qaar ka mid ah dadka deegaanka Balacad. Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray Balacad. Ciyaartan lagu taageeriyay guulaha uu gaaray xiriirka kubadda cagaaraha Soomaaliyeed iyo ka qaybgalka koobka adduunka ee kubadda cagaaraha kaasoo ka dhacay dalka Tunisia ayaa maanta ka dhacay degmada Balacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Jubba iyo Hormuud oo ka wada dhisan degmada Balacad, waxaana ciyaarta ay ku soo dhammaatay 2-0, taasoo guusha ay ku raacday kooxda Jubba, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koob loogu talagalay ciyaarta. Garoonka ay ciyaarta ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balacad, ciyaartoy hore iyo ugaaska degmada Balacad. Waxaana ugu horreyn ka hadlay ugaas Maxamed Uli Ugaas Xuseen Islaaw, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagu oo aan iskugu nimid ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ee Jubba iyo Hormuud ay ku wada ciyaarayeen degmada Balacad xarunta Soomaali Mino Football. Waxaa maanta farxad noo ah degmada Balacad in ay farxad ku soo dhaweeyaan horumarka Soomaali Mino Football xiriirka kubad cagaaraha adduunka, guulihii ay ka gaareen in ay Soomaaliya mathalan koobka adduunka oo lagu qabanayo Brazil. Waxaanu aad ugu faraxsannahay madaxda degmada Balacad iyo ciyaartoyda iyo dhammaan taageerayaasha farxadda ay nagala soo qayb galeen. Waxaa intaa kadib ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balacad, Abuukar Aadan Cudey Nabadoonka, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan ka maamulaan horumarka isboortiga dalka. Dhalinyarada meesha iskugu timid oo ka kala socotay Jubba iyo Hormuud ayaa weyn oo qiimle iyo qaaya leh soo bandhigeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan garoon leeyahay Soomaali Mino Football run ahaantii taageero weyn ay samaysay, dhiirigelin ay samaysay, koob ay noo keentay, manooniyaal ay keentay, ayagana degmada waa ugu mahadcelinayna. Degmadan Balacad waa waaye degmo oo ku tilmaaman futbolka ku tilmaaman waaye. Cabdullaahi Maxamed Xasan, Telefishinka Caalamiga Soomaali News, degmada Balacad, gobolka Shabeellaha Dhexe.